gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada Soomaaliland ayaa kulan maanta la qaatay dhowr saacadood qaatay madaxda ugu sareysa ururka EGAD kaas oo ahaa kulan ay warbaahintu dibad joogta ahayd ayaa markii uu soo idlaaday waxa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland Baashe Maxamed Faraax kaas oo sheegay in kulankan ay ka wada hadleen isaga iyo mas'uuliyiintaasi dagaalka ka dhexeeya dowladaha Soomaaliland iyo Puntland kaas oo sheegay inay ka soo bixeen afar qodob waana kan isagu arintaasi faahfaahinaya waxay noo yimid wafdi oo wato maxamed oo ah EGAD ka wakiila oo ah Soomaaliya ee qaabilsan iyo Soomaaliland ku xigeenkii qaramada midoobay ku xigeenkiisii iyo wafdi kale oo la socda ayaa wada socda waxaa loo socdana dee waad iska garanaysaa saxaafadiinu waxa weeye arrinkii tukarag waanu wada hadalnay hadallo badan baanu isdhaafsannay meel fiicanna waa noo marayaan afar qodob baanu ku wada hadalnay waxa weeye in xabadda la joojiyo in ciidamadu meesha jooga wada hadli karaan in maxaabiista la isdhaafsado haddii ay ta hore hor gasho wixii humanitaria in labada dhinacba ay ogolaadaan wixii hadalee xuduudana aanu ka wada hadalnay dowladda federaalka Soomaaliya dowladda Soomaaliland baanu nahay laakiin waxay kuwii nala midka wasiiradii ka soo jeeday gobollada iyo odayaashoodii bay ku arkeen Puntland xaq baanu u yeelanay markaa inaan taasaa keentay inaan uga jawaabno dalka Sool iyo Saraag inaanu anagu mas-uuliyaddeeda leenahay iyo buu hoodle annagaa xukunna annagaa ka soo jeeda dowladdii dowladdana way arkayaan madaxweynaha beri la balasay wasiirka khaarijka hadda u tegayaan xisbiyada labada xisbiyi way arkayaan civil society way arkayaan laakiin waxa inaga noogu soo horreeyay waxa weeye wuxuu marka laga tago waxa weeye wixii Puntland lagaga yimi annaga waa wax na quseeya dad annaga wasiiro la mid ah wasiirada halka jooga waxay ku yidhaaheen bayna weydiinayeen marka ra'yiguna waa ra'yiga Soomaaliland la qabto oo kulankan wada qaateen madaxda ugu sareysa dalka Soomaaliland iyo ururka EGAD ayaa wuxuu noqonayaa dadaalada lagu doonayo in lagu soo afjaro colaadaha ka dhexeeya xuduudada bari ee dalka Soomaaliland oo Khadir Ismaaciil Maxamed Khadir Dhamba iyo Cabdirashiid Faahiye Muqbahiye Caalamiga Badcaas 14 TV magaalada Hargeysa.